كورونا وباهية waxaanu galaafanayaa nolosha dadyo badan hubka kaliya tii ay sugayaan basharka oo idil waa talaal ka kor qaada hanjabaadda uu ku hayo viruska corona balse furaha hubka iska caabinta waxa uu gacanta ugu jiray nin geeriyooday ku dhawaad qarni iyo rubuc waa caalimkii kiimikada iyo aabihii aragtida jeermiska waana cadowgii koowaad ee bakteeriyada iyo fayrasyada wuxuu iska diiday inuu cid gacan qaado isagoo ka cabsi qaba caabuqyada iyo infekshanka cudurrada waxa uu la colaatamay markii ay typhoid dishay 3 carruurtiisa ka mid ah cuntooyinka jeermiskooda qaabka la isugu daweeyay ayuu soo saaray waxaana loogu magac daray magaciisa Al-Pastra waa qofkii ugu horreeyay taariikhda keenay fikradda talaalka xanuuno badan ayuu u sameeyay talaal waxtar leh sida cudurkii anthrax bacteria cholera iyo xanuunkii rabies ee Aida sidee ayuu Louis Pasteur ugu sii nagaaday rajada bini'aadamka kadib 125 sanadood dhimashadiisa bartamaha tuulada Dool ee bariga Faransiiska 1822 ayuu ku dhashay caalimkan iyo kimistaryahankan Louis Jean Pasteur waxa uu xilligii koritaankiisa la soo ifbaxay hibo cilmiyeed oo sarreysa inkastoo xirfadda artiska uu ku fiicnaa haddana waxa uu isaga tagay mihnadan waqti hore isagoo u jehaystay barashada cilmiga sayniska iyo kimistariga ilaa uu ku guuleystay shahaadada doctor cilmiga sayniska sanadii 1847 waxa uu bara kiimikeed ka noqday jaamacadda Strasbourg xilligaas waxa uu la kulmay Marie Anne Laurent oo ahayd inanta madaxweynaha jaamacaddaas waxaana iskuursadeen 1849 Marie shan caruur ayay u dhashay Louis saddex kamid ah waxay u geeriyoodeen xanuunka typhoid Pasteur xilligaas waxa uu ku dhawaaqay dagaalkiisii ka dhanka ah fayrasyada iyo jeermiska ee Al-Pastra Louis waxa uu ka bilaabay hayaankiisii macalinimo isku rakibaadda qurbiyada kiimikada haysta ee imika loo yaqaano astrochemistry ka hor inta uusan gaadhin mid kamid ah waxqabadyadiisii ugu weynaa noloshiisa kaasoo uu ku ogaaday in khamiirinta dareero cunteedka ay ka dambeeyaan cayayaan yaryar oo ilma aragtay ah sida jeermiska waxaanu soo saaray sanadii 1862 qaab loogu magac daray Al-Pastra oo dareeraha la kululeynayo si loo baabi'iyo bakteeriyada iyo caariyada gudaha ugu jirta habdhiska difaaca jidhka iyo talaalka sanadkii 1877 waxa Pasteur daraasad ku sameeyay cudurka anthrax bacteria isagoo ku guuleystay inuu shiiqiyo jeermiska xanuunkan sidoo kale waxa sanadii 1887 daraasadeeyay qiixa damaamil ama soo baxa dubka sare ee aadanaha isla markaana waxa uu daneeyay cudurka koleeraha digaaga isagoo ogaaday in talaalada lagu abuuro jeermiska oo laba jibaaran ay waxtar u leeyihiin habdhiska difaaca jidhka hore ayuu ugu sii socday Pasteur aragtidiisa jeermisyada iyo cayayaanka yaryar ka hor inta uusan ku guuleysan soo saaridda talaalada cudurrada anthrax bacteria cholera tuberculosis iyo smallpox sanadkii 1882 waxa Pasteur tijaabiyay daraasadiisii ku salaysneed cudurka rabies ee Aida ilaa ay gaadhay bishii July 1885 waxa uu dawo ka hortag ah siiyay wiil yar oo 9 jir ah oo uu qaniinay ay cudurkan qaba inta dabadeed wiilkii waa uu ku caafimaaday waxaana Louis Pasteur u noqday dhakhtarkii ugu caansanaa caalamka waqtigaas dhimashadii Pasteur sanadku markuu ahaa 1868 waxa Pasteur haleelay xanuunka faaliga balse kama hakin cudurkani dhamaystirka baaritaanadiisii cilmiyeysnaa bishii Sebtembar 28 1895 Louis Pasteur ayaa ku geeriyooday magaalada Paris xilli uu la kulmay taxane laba laaban oo khalkhal dhanka maskaxda ah waxa lagu aasay Cathédrale Notre Dame sanadkii 1896 waxa hadhaagiisii loo raray Byzantine Crate si loogu ilaaliyo macadka Pasteur ee Paris kadib qarni in ka badan oo sii mootanaa Pasteur waxa jira mabaadi'diisii dhanka talaalka si looga aarsado xanuunada baaha waxaanu rajo fiican u yahay dadyowga imika jooga si ay maaran ugu helaan cadowga cusub ee corona COVID-19